fadhigii 7-iyo-kontonaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirgudoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka iyadoo golaha wasiirada ee shirkaasi ay kaga qayb galeen xafiisyadooda taasi oo ay ka mid tahay tallaabooyinka caafimaad ee lagaga hortagi karo xanuunka COVID-19 si looga foojignaado iyadoo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda soo diyaarisay habka casriga ah ee shirkaasi uu ku qabsoomi lahaa waxaana kulankaasi lagaga arrinsaday xanuunka safmareenka ah ee coronavirus oo ah mid dunida aafeeyay iyadoo xukuumaduna dadaal ugu jirto xakamaynta iyo ka hortagga xanuunkaasi sidii aanu dalka iyo bulshada ugu faafi lahayn waxaana ugu horreyn warbixinta la xidhiidha xanuunkaasi COVID-19 laga dhageystay wasiirka horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdillaahi waxaana wasiirku ku dheeraaday dadaalka iyo u diyaar garowga ka hortaga xanuunkaasi ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu jirto iyadoo kaashanaysa guddida heer qaran ee u diyaar garowga iyo ka hortaga xanuunkaasi ayay xil weyn iska saareen badqabka bulshada waxaana wasiirku sheegay in baaritaano lagu sameeyay dad looga shakisan yahay xanuunkaasi tirada rasmiga ah ee xanuunka laga helay taasi oo 5 qof ee u horeysay la shaaciyay iyadoo 2 qof oo laga shakisan yahayna jawaabtooda sheybaarkooda lagu sugaayo waxa uu sidoo kale wasiirku xusay in gobol walba iyo xuduudaha dalka ay ka hirgeliyeen goobo u gaar ah xanuunkaasi oo ay ku sugan yihiin hawlwadeena caafimaad waxaa sidoo kale madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudida ka hortaga iyo u diyaar garowga ee xanuunka COVID-19 mudane Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Saylici ayaa golaha warbixin ka siiyay hawsha ay wadaan isagoo xusay in had iyo habeen heegan ugu jiraan ka hortaga iyo u diyaar garowga xanuunka COVID-19 iyadoo kaashanaysa gudida gobolada iyo degmooyinka ee ilaa imika si fiican hawshooda u socoto wuxuuna tilmaamay madaxweyne ku xigeenku inay socoto fulinta iyo go'aamadii ay soo saareen dhinaca kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shire ayaa golaha warbixin ka siiyay saameynta dhaqaale ee uu xanuunkaasi ku yeeshay oo guud ahaanba dhaqaalaha dunida gaar ahaan Soomaaliland isagoo wasiirku cadeeyay in xanuunkani saameeyay mala awalkii miisaaniyada sanadeedka qaran ee 2020ka sababi kartana hoos u dhac dhaqaale sida awgeedna laga tashan doono miisaaniyada dalka iyadoo dawladduna qorshe ka yeelan doonto saameynta dhaqaale ee xanuunkaasi bulshada ku keeni karo ugu dambeyn waxa golaha isla qaateen in la dardargeliyo baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada ee xanuunka COVID-19 iyadoo shacabku u soo jeedaan inay u hoggaansamaan awaamiinta guddida heer qaran ee COVID-19 iyo tallaabooyinka caafimaad ee la soo saaray qoraalkaasi oo ka soo baxay xafiiska afayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa Maxamuud Warsame Jaamac Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.